dhalinyaradan isticmaasha gaadiidka motofeconka ayaa saakay ex control abgooyay ka dhigay dowlad baxay ugu cabanayaan in loo diido in gudaha magaalada isticmaalaan oo ay la maraan mootooyinkooda. Waxay isugu jiraan kuwa nolol maalmeedka raadsada iyo kuwa gaadiid u ah oo goobahooda shaqo ku gaara. Si isku mid ah ayay u saameysay xayiraadan, waxaana ay dowladda ka dalbadeen in cabashadooda la tixgeliyo loona fasaxo in mootooyinkooda loo ogolaado in magaalada ay si xor u maraan. Waxay sheegeen in ay u hoggaansan yihiin xal kasta oo ay dowladdu ammaanka ay ku xaqiijinayso haddii ay khatar dareento, balse loo baahan yahay in ay u dhimrso maadaama 3 maalmood ay sii marayso. Annagu waxaan nahay shacab, waxaa naga mas-uula dowladda amnigeena iyo badqabkeena markasta. Shacabkan aad arkaysaan ee cabanaya waa dadka mootadada labada lug leh ee ku socdaalaya ama magaalada ku maraya. Magaaladan sidaa ogsoontiin luuq walba dhagaxa ku xiran, xilli hore laga go'ay in baabuur raaxa lagu dhex wato. Sidaa daraaddeed mootadaasi labada lug leh ama faconta loo yaqaana ayaa annagu isticmaalnaa. Dadka qaar waxay u isticmaalaan inay transport dad ku qaadaan, ay ganacsi ahaan ugu qaadaan sida BLK. Dadka aniga ila midka ahna waxaan ku isticmaalnaa inaan goobeena shaqo ku aadno. Aniga macalin jaamacadeed ahay, saaki waxaa isugaysay 200 arday la eg inaan 10 soo siiyo. Jackpointi aan tagay askarigii wuxuu yidhi anigu amar dowlaan qabaa, mootadan ma qaadi kartid, waa lagaa qaadayaa. Waxaan ku yidhi aniga dembi miyaan galay, maxaa laygu haystaa? Wuu ii sheegay diida amar aan qabaa keliya. Dowladnimada iyo dastuurka dalka iyo dadnimada waxay damaanad qaadaysaa muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u dhaqaaqo magaalada meeshuu rabo ka maro, inuu amnigiisa la damaanad qaado. Annagu dalkan dhib kasta oo soo maray waa usoo dulqaadanay, waana la soo marnay. Maanta oo dowladnimadii ay sal fariisanayso, waxaan aad uga xumahay inay noqoto in layshandado muwaadinkii ma dhaqaaqi kartid la yiraahdo, xorriyad uma socon kartid la yiraahdo. Waxaan aaminsanahay madaxda sare dalka inay arrinkaa ka warqabin, laakiin dad dowladnimada sistemkeeda ku jira ee duruufta dadka haysata ka faa'iidaysanaya, dowladnimadana madax xumaynaya inay arrinkan samaynayaan. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa, inaan dhibannahnay u baahannahnay inaan xor u dhaqaaqno. Baaskiil inaan qaadanno bisaa noo dhiman. Baaskiil qofka inuu qaatana haddana soo dhigaa ku xigto, marka dambena lugahaaga kuma socon kartidaa ku xigto. Waxaan idiin weydiinayaa, qof 20 jir oo dalkiisii aaminay oo dhib kasta iyo rafaad kasta iyo borobalaam kasta iyo qarac kasta iyo amni darro kasta kula dhex nool, haddii loo diido inuu si xor ah ugu dhaqaaqo ugu noolaado, ma tahriibnaa? Ma badahaan ku dhimana? Waxaan saaka cabasha aan kanahay dowladda Soomaaliyeed, annagoo ah dhallinyarta ku shaqaysata mootada lulugaadeyda ah, waxaan aadnaa afgooye ilaa carbiska ilaa ceelashan aga shaqaysanaa. Nusnusdooraan soo qaadnaa, nusnusdoor aan soo qaadnaa, askara waddada noo fadhiiso maalin walba dhahayso taargadkeen wax keen, taargadii way noo xiran tahay, sharciyaan u haysanaa. Saas ay tahay aadna waxaa lagu leeyahay nusdoor tuur ama $2 tuur aa lagu leeyahay, waa lagu fasacaaya. Iyadoo saas ay tahay dhibaan ku qabnaa. Saaka 12-kan soo kacay mootideeda jackboonta lagu haystaa, ilaa hadda liima siinin, waa iga maqan tahay, ma shaqayn kartaa lay dhahay. Dhibkaasaan na haysto anagoo dhallinyar badan aan nahay meeshaan ex control aan iskaaga shaqaysanaa. Inkastoo saas ay tahay, dowladda waxaan ka codsanay inaan mootooyinkeena inaan noo sii siidaayo oo annaga magaalada xur aan ugu shaqaysano. Dad dhallinyaro iska baahanaanay meel aan aadno ma naqaano, meel aan shaq aan u raadsano ma naqaano, meel baashaana risq aan ka raadinaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay mootooyinkeena oo noo sii siidaan, dowladda codsigeena ay aqbasho. Hadday sharci ay tahay, sharciga ay na dhahdo waxaasaa laidinka rabaa samaysta, haddaan samaysan karin sheega hanudo. Sharcigii taargaan gadanay, warqad CID aan gadanay, warqad oo $70 gadanay, hadda $10 naga soo arusay, mootooyinkii way naga maqan yihiin, furyaashii waa naga heystaa. Saanaan nahay, mana qabataa marka dowladda Soomaaliyeed? Intaasaan ka codsanay, aadan u mahadsantiin. Afgooy, kaga shaqaysaana motofeconta oo kaga shaqaysaana afgooy ilaa carbis, dhulkaas ilaa magaalada gudaha ilaa xamarweyne malaaya soo qaadna markasta. Lacag ilaa aan meel ku socotay meel kale aan kala garanayna aana naga qaataa markasta. Ex control lacag aana naga qaadaa. Jackpointi kasta aan leeyahay lacag bixiya. Wax taarga waa la gartay, warqad kale waa la gartay, waxaasla nagama rabo. Waxaan leeyahay $3 geli, waxaasanle ama furaha maanta dhan meesha lagu xayiraa. Anaga dhibkaasaana haysta, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inaa xorriyadaana na siiyo oo meel kasta oo magaalada ka mid ah ama degmooyinka meel kasta aan marno aan rabnaa. Xorriyadaasaan rabnaa inaan ku shaqaysan, inaanna cadibo oo meel kasta, ilmahana biilkan u raasina inaan naga cadibo ma ahan. Inaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in mootooyinkaana na noo fasaxo, askarta lacagda naga qaasina naga celiyo,
بعدنا نقول راعي ملك مركز موتوينغنا نيجي جبنا أنا من الريف قراعي ننقل ريفو أوباهنا أنا موتدي لبا هذا لقى فرتشلا موت أنا أسكري عندي كوالا لو كم قادر كر موتوا إلى دايسن عندها لبا هذا يقى فرتي أو يجي جبي أنا أجيل هرتي يجي جبي أنا قد بكاسة هاست دلني رد كلام موتوينغ وهذا نوع إلمت وهاربا أنا ننقل إلى يوت أسكرتان أو مركز ننقل هرتي أنا ننقل إلى روا وما هسنتي هاجر دخادر أرتن تي في مقدشو كفرحي إلكا قاس حابت هذا يقرابة دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك.